بسم الله الرحمن الرحيم ومرك لا يمعن سليمان حسن ديري عشرة ديني إنجليش أونلاين كأها قيبتي إنجليش كورس A1 كأها اللوغو تلقى لي أرديدا إني لسان جملة دو إسلامر كان أي أديك سدان daily use English أما إنجليش مال مير لها لا استعماله إذا كي إمري كلية دل بروفيشنال كوليج كنت على مجال هذا هرجيسا ومعن سليمان حسن ديري وإذن الله بليز فضلا سبسكرايب سبسكرايب غري عشركا لايك صار شير نصار كومنتي غاغنا كديبو ان شاء الله هدو الى هيراه اوكي وحنا مرينا بيج 6 بيج كي ني لحد كورس كنا و هو اها A1 كورس كي A1 اها بيج 6 ما انت وحان برانينا ثانك يو فريزز فريزيو اما كلمه ما حد عيرين اه ثانك يو فريزز ثانك يو فريزز فريزيو قفك اللوغو مهد عليني thank you phrases أيال هذا okay قفك وحبو كو قبتي سومالي دي انو ما تقعنو قفك إساقو وحكو قبتو أبال كو قلام مهد سند آن لديهن لكن إنا قفك أمهد علي ساهي ويوناك سنته okay thank you مهد سند أما وحديه كرتا thanks مهد سند thank you وحديه كرتا أما thanks مهد سند thank you very much آد بات أمهد سنته Thank you very much. Add back umahatsanta. Thanks a lot. Wahbadan mahatsani. Thanks a lot. Wahbadan mahatsani. Many thanks. Mahad naqbadan. Many thanks. Mahad naqbadan banku mahad alinay. Thank you so much. Thank you so much. Add back he umahatsanta. Thanks a million. Wahad mahatsanta a million jer. For your help awimaad aad ku mahadsantahay thanks a million million jeer ayaad mahadsantahay for your help awimaad aad ku mahadsantahay you are so kind adigu naxariis baad leedahay waad mahadsantahay laga wada you are so kind naxariis baad leedahay waad mahadsantahay I don't know anigu ma garanayo how to express sida loo muujiyo my thanks mahadnaqayga waan ku mahadcelinay waxaan kuugu mahadceliye ma aqaanawa I don't know anigu ma garanayo how to express sida loo muujiyo my thanks mahadnaqayga asharku waa muhiim qofka sidaad ugu mahadcelin lahayd weeyaan okay thank you mahadsanid haddii darabta maxaad dhigi kartaa thanks mahadsanid thank you very much aad baad u mahadsantahay Thanks a lot وحبذاً مهتسند Thanks a lot وحبذاً مهتسند Many thanks مهدنق بذاً وحبذاً بنكو مهد علينيا Many thanks وحبذاً بنكو مهد علينيا Thank you so much آد باد مهتسنتاي Thank you so much آد باد مهتسنتاي Thanks وحاد مهتسنتاي A million million آياد مهتسنتاي For your help عاوما داد آدكو مهتسنتاي Thanks waxaad ku mahadsantahay a million million jeer for your help awma dad you are so kind waad mahadsantahay laga wada waad naxariis badan tahay aad baad u naxariis badan tahay you are so kind marka you are so kind hadii lagu dhaho aad baad u mahadsantahay okay I don't know anigu ma aqaano how to express sida loo muujiyo My thanks mahadnaqayga min si aan kuugu mahadceliyo ma aqaan marka leedahay wa I don't know anigu ma aqaano how to express sida loo muujiyo my thanks mahadnaqayga okay sidaas darteed waxaan u gudbayna okay qaybta kale there are no words ma jiraan kelmado to express aan ku muujin karo my appreciation u riyaqisteeda min sida aan u riyaaqsanahay wax aan ku sheegi karo ma jirto aan kuugu mahadcelinayo there are no words to express my appreciation there are no words ma jiraan erayo to express aan ku muujinayo my appreciation u riyaaqisteeda what you have done wixii aad samaysay means waxay la micno yihiin a lot wax badan to me ayay aniga ila micno yihiin means waxaad ii samaysay wax badan ayay ila yihiin what you have done wixii aad samaysay means waxay la micno yihiin a lot wax badan to me ayay aniga ila micno yihiin that is so kind of you adigu taas naxariis bay kugu tahay that is so kind of you adigu taas naxariis bay kugu tahay means waa mahadcelintii
You have wala soo gaabin kara maxay noqonaysa you've what's ku qabanaysa you've made waxaad samaysay my day maalintaydii ya waxba tii qabatay you've made my day you've means you have haddii aad rabtid inaad kala qaadi karta you have ayaad dhigi karta laakiin waxa noo qoran you've made adigu waxaad samaysay my day maalintaydii baad ii samaysay means waxba tii qabatay ya wan ku mahad celinaya you've made my day I owe you waxaad igu leedahay a great deal arin aad u weyn ya wax weyn baad ii qabatay I owe you a great deal I owe you a great deal iyaduna waa mahad celin waan ku mahad celinayaa wa how can I ever sidee baan mar un possible sida ugu suura galsan thank you kugu mahad celin doona sidee baan mar un kugu mahad celin doona how can I ever sidee baan mar un possible sida ugu suura galsan thank you kugu mahad celin doona allah seen kugu mahad celiya amal un bay lamita iyadana sincerely thanks mahadnaq daacad ah sincerely thanks mahadnaq daacad ah waa mahad celinti iyaduna I really anigu dhabti appreciate waan u riyaaqay your help caawimaadaada iyaduna waa nooc mahad celinta ka mid a qaybtan aan ku yara celiyo there are no words ma jiraan kelmado to express aan ku muujiyo my appreciation u riyaaqistayda what you have done wixii aad samaysay meanis waxay iila micno yihiin a lot wax badan to me aniga that is so kind of you adigu taas naxariis bay kugu tahay you've made waxaad samaysay my day maalintaydii I owe you a great deal waxaad igu leedahay arrin weyn how can I ever sidee baan mar un possible sida ugu suuragalsan thank you kuugu mahad celiya sincerely thanks mahadnaq daacad ah I really anigu dhabtii appreciate waxaan u riyaaqay your help caawimaadaada marka intan qof markii uu wax kuu qabto ayaad ugu mahad celinaysaa maxaad leedahay qofaa wax kuu qabtay ama meel buu kuu tilmaamay ama waxaad u baahnayd buu ku siiyay waxaad dhihi kartaa there are no words to express my appreciation okay there are no words to express my appreciation ma jiraan kelmado aan ku qeexi karo sida aan u riyaaqsanahay qofaa wax kuu qabtay maxaad leedahay what you have done means a lot to me what you have done means a lot to me waxa aad samaysay anigu wax weyn bay ii yihiin that is so kind of you taasi naxariis bay kugu tahay okay qofaa abaal kuu galay waa inaad tiraa that's so kind of you okay qof baa hawl kuu qabtay ama abaal buu kuu dhigtay ama arrin wanaagsan buu kuu sameeyey waxaad dhihi kartaa you've made my day you've made my day you've made my day maalintaydii baad samaysay I owe you a great deal abaal baan kuu hayaa I owe you a great deal how can I ever possibly thank you how can I ever possibly thank you sidee baan mar un kuugu mahad celin doonaa sincerely thanks mahadnaq daacada iga gudoon I really appreciate your help dhabtii anigu waan la dhacsanahay u riyaaqistaada marka fadlan you have to learn waa inaad barataa qofku marka uu wax kuu qabto inaad tiraahdid mahadsanid waxay doontaba ha noqotee qofka ood u mahad celisaahina waxay ku baraysaa inaad hore u sii socoto oo aad hesho abaallo badan oo ay dadku kuu galaan laakiin haddii inta wax lagu qabta aad iska sii jeesatid sidii dhagoolkii waa nooc ka mid a reer baadiyanimada sidaas darteed fadlan qofku markuu wax kuu qabto isku day inaad u mahad celiso waa macani saleebaan xasan diiriye oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu